السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسنا دا وديا اللي دل هانتين بميركا سوى دون كاد كجوكتان كنا سوى لبادا مركلي برنامج كين بلشو تدبات كان اني كغسو باهنينو تي في غروي الحرون تي سمغالا دا لندن برنامج كين بلشو تدبات كان دا وديا لوحي نكاغا هالدونا حنون نظا كودا على فها غارهان حنون كلو يقانا أثورايتس كا حنون كان ايا حنون ان له نوعية كالي قدسن هذا برنامج كذا وديال وح ما أنت مرتي وهذا عبد الله حاشي وقبر سوماليات وحنا قت ميت إن مجلة بيرمنغهام يودن كان إنجليز كا وروح أي كشقيسة إن جارتي أمس إن حرون إن دتكو تاكلية سومالي ذا عاوية قاسو باتنا الله أما لا شقية إن جامعة بيرمنغهام إن وح الرودة أنا راح ذا هذا إن وح أي سوين وقت قصصتي أما بأي وحكة برتها وضم أهان قبل دكتورة ده لكن وح أي سوين وبرتها إن حنونات ككل دعاء إن لفها سيبو شدة سوماليات وجو عيجلسو برنامج كان وياها برنامج ها على بالله جه الله وح وحترك ولا برشدة سوماليات وحن ربع وجهرين إنهم كقصوا دبي هذا برنامج كبرشة تي في غرايل حرونتي سمك على لندن أت بعد ما هتصنت ولا على مريم سيلع عادك إيه رويال تي في بقى إن وحن تعلان لها سواء شو جوه ريسان كويديني إن حنون كان أثرايتس كأم لفها حنون كان لفها كدعة محيها سيدي سبا حنون كان أثرايتس وحنون حبناها كدعة شركة نوعية بدن له إلا الله بقول يستيتن ستح بقولون نوع قاري إنتو ليه هاي لكن وحا عان كأ أو أما آدت كودعة أما لقى بس يقانا وأفرت النوع osteoarthritis, rheumatoid arthritis, lupus, iyo fibromyalgia. So maxay kale yihiin? Waxay kale yihiin xubnaha way ka siman yihiin inay xubnaha jirka ku wada dhacaan. Laakiin waxay kuwa ku dhaca urka jirta iyo skinka sida kan maanta ka hadli doono oo kale insha Allah lupuska ama loo yaqaan SLE. Lupuska intuu ku dhaca xubn heejirka ayuu ku dhacaa lupuska wuxuu ku dhacaa skinka jirka maqaarka ku dhacaa jirka oo dhan wuxuu ku dhacaa xubnaha wuxuu ka bilowdaa marka xanuunkiisu ku soo bilaabayo wuxuu ka bilowdaa jilbaha iyo suxulada wuxuu gaaraa skinka oo dhan indhaha wuxuu ka dhigaa dry ama qallayl afka xitaa wuxuu u sameeyaa nabro marka intaas dhaafto xanuunka horta bilowgiisa wuxuu yahay xanuunka kamida sida xanuunada la yiraahdo jiitama sida macaanka oo kale xanuunada daba dheeraada mise jiitama la yiraahdo soo maadaama uu sidaa yahay kolba siduu meel u soo gaarayo waxaa laga yaabaa inuu gaaro wadnaha ama kelyaha amase uu gaaro maskaxda sidee lagu garan karaa qofka xanuunkaasi qaba qofka xanuunkaasi qaba calaamadaha uu dareemayo waxaa kamid ah daal fara badan xubna xanuun sida jilbaha iyo iyo suxulada wuxuu leeyahay madax xanuun wuxuu leeyahay laab xanuun laabta halkaas baa dadka xanuunta wuxuu leeyahay calool xanuun madax xanuun daal fara badan kaadida oo maxay ahayd soo raaco dhiig oo taas aad u sii cadayso inuu xanuunkaasi ku hayo marka dhakhtaradu ku baadhaan okay marka qofka uu iska fahmo inta xanuuna inta symptoms amise calaamadooyin adiga aad taxday qofka uu dareemo muxuu sameyn karayaa qofku wuxuu sameynayaa oo aniga shaqadaydaba ah oo inaan tala ku siiyo aan waxaan meeshaba u joogo charity-ga aniga qaybtaan ka joogo waxaan ahay patient educator inaan dadka Soomaalidana u joogo maadaama community gaygii yihiin soo inaan dadka u sheego xanuunkan muxuu yahay yuu ku dhacaa maxaa la sameynayaa haddaad calaamadihiisa dareento waa inaad dhakhtarka u tagtaa qasab haddaad dareento inay ku xanuunayaan jilbaha haddaad dareento xubnaha suxulada meelo badan buu ku dhacaa laakiin meeluhu ugu badan yahay waxaan jilbaha iyo suxulada u leeyahay uu ku dhacaa dhabarku ku dhici karaa qoortu ku dhici karaa miskuhu ku dhici karaa daalka fara badan haddii aad dareentoonad markii hore lahaan jirin waa inaad dhakhtar ka tagtaa madax xanuun aanad lahaan jirin laab xanuun aanad lahaan jirin sidaan u sheegnay kaadida oo kaleoo caadi aan ahayn dhiig soo raacayo waxyaabahaasoo dhan haddaad isku aragto waa inaad dhakhtar ka tagtaa hurda la-aan oo kale timahoo kale uu jaraa
عد كستو ولا المعاني عد كستو إلى هاي أقرأ وكرعة لكن محا أبدا دمرك واتهاي إن كورا رجنا عرورته مكرعة هيك ولا يقدر رجع وكرعة عرورته وكرعة لكن دمركو عاد جوسي بدن يهاي وحو كرعة ده أها تمنشر إلى كونتون أيو قبلها كرعة إم كودن كنا ينتجنو حنو كان أترايتس كو كلا تشانرالي أما جود أهان 10 مليون أوقف أيوكا يا ودن كيني تشوكنو قار أهان حنون كان لوبس كوحو هيا أما أساليغا شن يتوبان كون أو دمر كلية دمر كإنت لكو قياسي مساحا وينكا شن يتوبان كون أوقف أيو ودن كان إنكريس كينو إنكو تشوكنو كلية وكا هيا إن ممودة ترادة إن دمر كا قلعا هنا يبدان تهي وقو بدانيهين آد بيوكو بدانيهين رقوي كي بدانيهين محاسوا بعد سلايا دهي sababta xanuunkan uu ku yimaad markii soo horaba sabab gooni ma laha laakiin dhaqtarada ama scientists-ka ama dadkan cilmiga baara xanuunada baara waxay soo ogaadeen sida xanuuno kale oo farabadan ba ay leeyihiin inuu yahay autoimmune ama jirka difaaca oo jirka dilay laakiin halkii Ilaahay subxana wa taala ugu talagalay jirkeena qaybta difaaca ayuu qaladaad dhaca oo jirka meel kale ama difaaci uu ka dilaya so waa jirkii oo jirka dilay una adigu إن واحد الله شقيسان إن جامعة ده بيمها محيطة حكي إذا كلا دحي إذا كي جامعة ده أنا جي جامعة ده حرير كنا قد حي كو هرتا نينكا محي هذا أما دكتور كأما بروفيسور كصاه لي شارت جن أمس سميي وحوي أن دكتور وحوي جامعة ده كتر سيني هاي ودكتور كتر سن قايب ترسيرش كا وحلي ده هذا دكتور بيكم سجان السميي أساسي شارت جن so anagu waxaan u sameynaa iyagu waxyaabo badan bay nagu caawiyaan anaguna waxaan ku caawinaa dadkana aan ku caawinaa in foomamka maadaama ay research ki yihiin foomam baa lagu keenaya foomamka marka lagu keeno qofka dadka patient ka ku imanaya ama dadka xanuunsanaya ku imanaya waxaad ka bixinaysaa magacyadooda address-yadooda xanuunka siduu u qabto waqtiyadu qabto iyo si ay dhaqtaraduna uga sii faa'iideystaan laba jeerba ay sii ogaadaan imisa qofku ku sii kordhaya xanuunkani iyo inay sii ogaadaan noocyada xanuunka iyo siduu waan ku soo laabanaya hooda daawada ayaa qadka telefoonka ku jira halo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaalo walaal magacaagii halkaad nagala soo hadlaysid walaalana baan ka soo hadlaya faadima la yidhaahdaa waxaan rabay xanuunkan ay ka hadlayso ee atraxiska ha faaduma ayay igu sheegay haye marka ay anigu daal badan lugaha oo qaraac badan laakiin kaadida dhig amaan arag ila ma hadis laabtana daal badan in la hiiraag mooyana laab xanuun baan arag haye marka bal uu arbay far bixin badan ayay sii saarabay walaalo laakiin lugaha ay xoogii xanuun laya ay faadma ma santahay hooda xanuunka walaalo sidaan markii horeba u sheegay nooc kaliya maaha waa 280 nooc iyo ilaa 300 nooc marka waxa laga yaabaa ka adiga ku haya inaanu ahaynki ama laabta ku xanuuninayay ama maxay ahayd kaadida alxamdulillah inaan waxba soo raacaynin sidaas laakiin dhaqtarkaaga hadii uu kugu sheegay inaad arthritis qabto miyuu kuu sheegay noocaad qabto waxaan filayaa in khadka telefoonka ay ka baxday in Fatuma okay so waxa laga yaabaa noocyada kale inuu yahay ama rheumatoid oo kale ama haddii miisaankaagu culus yahay ama qof 40 ka dhaafay oo kale aad tahay waxa laga yaabaa inuu osteoarthritis yahay isaguna osteoarthritis kuna ma galo like ur ku jirto kale ma galo dhibaatooyinkan kale oo dhan kuuma geysanayo laakiin xubn xanuun farabadan uu leeyahay iyo daalkana uu leeyahay waa iska gowda mid calaamadahaas waa kartay in daawada kale tahay qadka telefoonka ku jira halo salaam aleekum halo halo salaam aleekum
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله ما قاعي ماشي هذا قلص وهذا يسيت. ما قاعي فاضمة ليلى هذا. فاضمة إن برنامج هو كوسو نبو وحنا كعسان لها إن لدى أنا كده وانا يسيدنا أسكى يرانا قصيد أنت أنا لها اللي سادي قهر عليها. أي جودة قال هذا؟ ها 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 ولا لا واحد ربي إن هم كاس كهر ليسين أيام قبعة هاي مركا دكتور كوال قوش يقول سيري أفريت بالليلة هذا بروت أمره توس بالليلة هذا مركا كل يوم واحد كلا دوان سلا أشاك كان وحن ربي لها إنا وحي وداوى يو شيء عاون هاي بس قبعة إنا ما شاك كان قد كاك بحن فاضم هاي هذا أوكي ولا لفاضم أن هرتوي في عن تاينا دكتور كلا حري ده أوريد نحنون كاجوا دكتور هاي وحيابها كدوينا يا حنون كني ما لها دواء قاتا أو وذا بابي سما لها لكن دواء يفر بدن أو كعاونا يولي هاي وحيابها حنون ككابينا يا وحيابها حتى هرتوي كسينا يو كسيحنا يا مدام حنون كنوعية كمد يولي هاي هرتوي الآن أن إربدا أشرا هدي هدي jilbaha kale iyo meelaha ku xanuunaya lagu mudo oo xanuunka yareeyo oo anti inflammation la yiraahdo ama bararka biya iyo xanuunka amaliyada jira ama operations ba jira hadii marka qofka uu xanuunku ku sii weynaado uu u baahan yahay lagu sameeyo taas waa waxa dhaqtaradu sameeyaan waa dawooyin irbado waxa jira physiotherapy kale lagu dirayo meel si lagu sameeyo hadii ay xanuun tahay massage lugu sameeyo oo ku caawinaysa yada laftigeeda xanuunka badan ka biinaysa taas waa tii dhaqtarada sidaad adigu isku caawin lahayd adigu waxaad isku caawinaysaa siyaabo fara badan sida haddu miisaankaaga culus yahay oo kale inaad rido sida hadii fadhi badan aad sameeyso oo kale ama socod intii lagu talagalay ka badan u nasato dhaqdhaqaaq baad u baahan tahay exercise fara badan waa dawo inaad sameeyaan inaad ka hadasho xanuunkaaga xitaa waa dawo waayo qofku inuu haya iyo inuu ka hadlo waxa fiican inuu ka hadlo waxa jira inuu isbedelayo xitaa qofka dabeecadihiisa hore oo carab fara badan waxa isku arkayso inaad ogaato inuu xanuunka yahay waxa soo dhan waa muhiim waxaad ka dhawaajisay in carab badan qofka uu leeyahay hadii qofka isku arko carab badan ولن قيب كم إذا حنون كويانه محا حل ونغنية وحا حل ونغنية هرت إنا دقاتو ها مركز أكت هاي هل كل جاجة يمي واتقرنا يسا إنه حنون كني هاي سو إنا استجسو إنا وحي دباتو كو كنا يا مكا عريسينا يو كلا أتكفو جاتو تتك أدلا نوش هاي فاهم لكي هدو يهاي هدو أنت يا تقولك كلا نولاي دوردن يا تتك أنت يا تسكو دويدن نوردن وإنا يفهمانو يوجادن حتى إسبتل كا أركان waxaan ku bedelay inaanu adigu ahayn wax kale ahayn inuu xanuun kan yahay waxaan jirkaagii bedelay xanuunkan amar ilaahay ku yimi soo iyaguna waa inay dulqaad iyo ka warhayn keenan adiguna waa inaad ogaato halka lagaaga yimi tan kale ahayn soomaalideenu ma ahan dadka dhibka haysta inta badan ka hadla idinka ka ururkeen ahaan dadka maydin yimaadaan oo maydin la hadlaa sideeba waxa shaqooyinkayga ka mid tahay inuu qofku yimaado hadlo aad dhageysato waxa uu ku hadlayo qofkaas iyo wuxuu kaala hadlayana inay ahaato wax sira oo u dhaxaysa idinka iyo qofka idin yimi uuna albaabka dhaafin qolka aad ku wada hadashaan waa maasan tahay waxa ku hadda ka hadashid qayb ka mid ah daawada weena qadka telefoonka ayaa lagu jiraa daawada hello assalaamu calaykum hello هلو واحد في الأغفقة سنة مقلية لكن السلام عليكم عليكم السلام هلو هلو واكم مقلاة ولا لسور دبو برنامج شو كسور دبو ما قاعي ماشى النقلة سوها اللي سادي قرر عليا ولا الله يسوع ماليت وحنا صار لي على النت سور دبو هو يسوع ماليت إن دنت هذه نبقى كويس تي هذا فكر نقول كورنيزيد ولا الله هم كوي دينا يا من حنان كان أي كبر دكش كان سوري اللي مش يعني لكن سياسي سيرة يا السيدة اللي جوها يا محاضرة مسا محاكمة ده وحياة باك وهاي وحن درامي يا لقاها حنان يجيلك محاضرة ده حصل هذا
timihii oo maxay daneeyeen anan ii bixin oo iga xumaaday qoorta dhabarka dhulkaas oo dhan bay xanuunay walaal xoog buu xanuunay kuwanina waxay ku leeyihiin waxaan kuu dirayna marka imika waxay buu dheedeen waxaan kuu dirayna meelaha iskeenka lagu ciyaaro marka maa meesha ma tegi karaa mise horta ibaleey baan idhahdaa maxaan sameeya maya intaanay meesha ku geyn meesha lagu ciyaaro laakiin aad exercise soo samayso mise meesha la isku masaajeeyo okay waxaa ka horeeya walaalo macaaney intaan meel laguu dirin horta inaad ogaato xanuunka ku hayaa xataa hadday arthritis keliya ku yidhaahdaan arthritiska waa inaad ogaataa noocee baa ku haya marka daradu way ogyihiin iyagaa dawada saxa ku siinaya laakiin inaad adigu ogaato imika sida macaanka oo kale type 1 iyo type 2 baa jira mid irbad baa loo qaataa midna kiniin laakiin qofku horta waa inuu ogaadaa noocan haya markastana waan idhahdaa waanan kusoo celceliya marka jilbaha meelaha ku xanuunaya sanqar miyay leeyihiin like inaa cod maqlaysa markaad socoto codkaaga igu gaaban walaalonaad maqlay aniga mii maqlaysaa waxay ku tiraahday gabadha markaad soconayso oo kaleeto sanqar ma maqashaa lafahaagii ma isxoqaano sanqar ma maqashaa markaan tabadaha ka baxay waxaad mudasaaba inay miiska qaraacayaan sida wax isxoqayo oo kale okay aad bay xanuunayaan barar miyay leeyihiin barar imala kariim iyo waxbaan marmariyaa luguhu laakiin sokorka sharabaadka xidho way bararaan kariimka ma dhakhtarkaa ku siiyey kariimka walaalo ma doktorkaa kuu soo qoray dhakhtarku waxba imuu soo qorin iyo kuminuu sheegin laakiinse ma garanayo waxay leeyihiin waxaan ku geyninaa meelaas lafaha ku xanuunaya vitamin d waxaa cun bay gu dhadin waa laga yaabaa hadduu vitamin d-gu kaa yar yahay way isku calaamada eeg yihiin daalka waa iskaga mid xanuunka waxaa laga yaabaa inaad iyagu walaal miyay kugu sheegeen xanuunka sore horta inaanadi maqlaynin si fiican bay maqlaysaa codkaaga aad uma maqlay walaal waxay ku tiraahday gabadha dhakhtartu iyagu ma kugu sheegeen xanuunka inaad leedahay igumay sheegin okay haddaba isbaad walaalo isbaad oo ogow horta dhakhtarkaaga la xiriir ogow waxa ku hayo kadibna haddii xanuunka uu ku hayo kulaymo way kuu sheegayaane waxaana ku rajaynaynaa caafimaad insha allah waa maadsan tahay walaalo hoda soomaalidu horta cudurro badan baa isku eg markaa aragtid cudur baa cudurka kaleeta calaamadihiisa isku egyihiin dadkuna markay wax maqlaan markiiba waxaad moodaa inay ku dabaqayaan ay wareerayaan marka intaasi aan kasoo gudubno xanuunkan sidiisaba ka hortag ma leeyahay maya lagama hortagi karo imika xanuunka la yidhaahdo osteoarthritis oo kale ee kamida noocyadan da'dii baa keeni kartaa miisaankii baa keeni karaa soo waxaa laga yaabaa miisaanka oo kale haddii aad dhinto amaad exercise fara badan samayso inaad xoogaa ka badbaado laakiin markaad 40+ noqoto 40 iyo wixii kasii weyn amarkiina jiro kale buu kugu dhacayaa tan noocyadan kale oo kale kan aan kuu sheegay loopska oo kale kama hortegi kartid because waa systemkaagii oo systemkaagii dilaya difaacii jirkaagoo dilaya jirkaagii oo jirkaagii dilaya waqtiguu dilayana ma garanaysid mana ka hortegi kartid loopska sida adigaa sheegtay wuxuu ku dhacaa gudaha waa in and out haweenku markuu ku dhaco saameyn intee leeg ayuu ku celin karaa saameyn weyn uu ku leeyahay sida weliba gabadha markay uurka leedahay oo kale waxaa laga yaabaa iyada iyo babigba inuu waxyeelo waxaa aada u fiican in haddii gabadha iyadoo xanuunka isku ogoo lagu sheegay ay tagto dhakhtarka oo la xidhiidho ilaa intay ilmaha ka dhalayso ay dhakhtarka toos la xidhiidho dhibaato intee leeg ayuu ilmahaas u geysan karaa horta dawooyinkiisu way isbedbedelaan maadaama dawad keliya aanad qaadanaynin waxaa fiican inaad mar kasta dhakhtarka la xidhiidho damoor aad dhakhtarka lasii xidhiidho intaad uurka leedahayna waa iyagaaba ku odhanaya halka sida qofka gabadha caadiga ee uurka le laga yaabaa 3 bilood yidhaahdaan kaalay waxaa laga yaabaa inay ama 3 week ama bishiiba mar kaalay lagu yidhaahdo gabadha la qabo guriga joogta laakiin uurka lahayn haddii cudurkaasi ay qabto dhalmadeedii saameyn ma ku leeyahay horta
سبحان الله you know وقصة عجيبة لكن قبل أور كلا قبل أنت مركي أور يا لنا يسهر حتى ربطور تاني يد أور يا لطو إن شاء الله أو كتشرتو سكودة يسو شم بلود وين يدود تشوجسا ميركيشن كأي قادة تو شم بلود وين أنا قادن مركو سيستم كذا كبحو مركا حتراي كريسو إناي أور كي هدي إلى هاي سيا يا لطو أنت أي أور كلا هذا هاي سجال كابلو ده المها أور ككتشر قبل داس ما نحن وصلنا يسد وين مقادنا يسو وحنون كنا كهاد لينو سو إلهي قدر تيسي وإلهي قدر كيسة ما شاء الله yeah aad baan ku farxsanahay inaad weydiiso because it's very important ma sha Allah waa arin aad u wanaagsan wallahi in qadka telefoonka ayaa lagu jiraa hello salaam alaykum salaam alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal magaca halkeen naga soo wacaysa walaal waxa idiga soo wacaya london salaam alaykum wa alaykum salaam wa kuma qalna walaal walaal waxa leeyahay da khatra سو دبو قطرة ولا لو حن ذيك سوا عيال لندن قطرة واكو مقلنا وحن جعل لها آلدة عادنا ولا لو حن ذيك سوا عيال لندن قطرة ويتينا يا ولا لو حنون كنا ينن تقعد لسه لي دبو قطرة قطرة ولا لو حن جعل لها إن آلدة عادنا كده ونسيت إن إسكحرت أدي قرها لي أسيات نو مقشيد وحا أناك عن كاغ الله اللينا أحمد سومالي ديني إن مالي والبقين لو شيكو إن منسورة كلي سؤالة دينا قد أولا إن قدك تليفونك أناك لا سعوتان وعن نكاع يوصن لها إن مركا أدنا الله الليسان أهلا دينا قد أولا إسان إن إسكرنا قسيسان أما با إسكا حيرتيد سي أنا سفي عنا إنو سوء مقلنا هديك اللي تمسورة قليسو إن أنا جينا أنا اللي هذا الشيء أو الناس اللي يجي شتيد. أقبع عذرك اللي إذا أتراد كين أنت كهاد ليسو. هاي. وأكو مقلاسي سعو ولا لا. وانقحم هاي إن إيه مثلا محيس إن أنا قبل أسي الله هذا النه ما دام إن كوجه هورتي. على تين كده أول نسي تليفونك وكعذر دارنا هنا وأنا وأنا كحم هاي إن بركان كوس ولا أبتو نحبت إن واحد جرت أنت كقار إيه رهذان قعمها إيه قفتة خوف كي قعنتي سيدا صا بقصة سو كلا قالوا إيه رهذا قعنتي هاي قابنا يسو إن مكمل ديها علامتها ها نوع كمدة شراء أترايتس كا الله إيه رهذا أفكر دخترة دكوا إيه رهذان carpal tunnel syndrome هاي ونوع كمدة واحد شراء إن حدد كي مادة مسكحدة ها سومر دبركا إن دبركا دبركا معها قربكا كعنت سومر مركا حد الددا إلهي سبحانه وتعالى سدوا قلت لك علي كوديك قاعدة يا سد عادقة روتينك سمينا يسعدك سومر كي سومر يان ميلهن أي واحد يكون قطع عديد سدوا قف سومر يا ميل كي يروك على الجسع عديد يا يوم سو واحد بلا بنتا كعنت إني هل كان كحنونته هل كعرعر كلا يراه ده أما ويسكا إنه كنتو درينك أو كيرا ده حنون فربدا إنه نقفك وحميزان نقاد كرينين كبيبيو ولبا هبين كيو كلو كتما ده سو أوجرا لكن نسيب وناك حنون كاس ونوع كليا أثرايتس كإيد ولي الحمد لله سو وحالكو سمايا حدد كالفرا أمي دووين بابا لسيا قلتان وحير قلتان لكن دووين بابا كو دويس مكرا واسكو صلابانينا وارينا عادو شعلا هاينا كاقل هالو داودا يا قد كتليفونك كجرا هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم وان كحمو هاي إن مر لبات مسد حالو حيني كعوصانا يا إن مرك أنا الله اللي يساني أنا هذا لا دنا قد أونا يسان عايز كنا قصان بنفلكم هلاو هلاو مين مقلي ساول على ها ولا لكم مقلي وما سنت هذا مقلي سيد على ده قد أونا يسال ورا لي أيك أنا قصي إن قد قلنا برنامج كذا وما كعاجي مش هذا كسو هذا يساد نو قبل أو يسادي ورا لي اه اوكي
وكحوم هاي قد كاسينا كقد بايان شعلها إن مالين والبواشي يقنا مانا دعضوه إن دتكو إيه ألا دي دتك كتاونا يعني إن اسكرنا قسيان وحام شعلان لها إنا نكوي ديو سيمها هالكن حابين قفكو مركو سيحضوه إن سيدي إن ويحنونا يعني إن إساسا يكو كلا بحين وكلاتو أياد مودا إن ما قيب كميدا ما نغان كرتها waxa waliba aad u siil rheumatoid arthritis iyo osteoarthritis miskaha ayaa way leedahay xanuunkaas soo iyaga laftigood sida xubnaha kalaba loo daweeyo ama dawooyin kala siiyo oo ah in ay ka mid tahay NSAIDs ka wa dawooyin xanuunka gooyo oo la isku tago oo creamiya leh oo kaniinya la qaata leh kuwaas aad u isticmaalaysaa exercise baad u isticmaalaysaa dabaasho kala duu isticmaalaysa aadiga markaad rabto inaad naftaada caawiso oo ku soo laabanaya daawada ayaa khadka telefoonka inuu ku jiro ayaan filayaa hello salaam aleekum aleekum salaam wa rahmatullah wa aleekum salaam soo dhawo barnaamijka walaal ee magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysid hawl alo waakum aqla walaal ha walaal waxaan doonay in su'aal waxina ka weydiyo regarding xanuun kala ka hadlaysiin haye een muddo laba sanadood ba een maxay ahayd wristiga yaa i xanuuna haye een markaa doktorka baan u tagay markaa radio and x-ray ba way mariyeen waa gartay markaa waxa igu yiraahdeen arthritis maaha laakiin een maxaa la yiraahdaa muruqa ku yaala wristiga ha halo Yeah, yeah, yeah. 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 Yeah, warun iyo exercise miyey ku dareen inaad samayso may exercise ka ilaali badan because daqdaqaaq badan way si dhaawacaysa okay ha mar hadii warun xidni lagu sameeyo ma la ogola marka mar hadaan ku oran arthritis baad leedahay kuma oran soo maaha may bay tiraabayo filay qadkeenu ka go'ay bay tiraabayo okay intana waxaan ku jiraahday intay doktorku u qoray ina si samayso waa gartay kan maadaama aanay shaqadeedina ha ee waxa jirta in gabar saaxiibaday ah way dhashay markay dhashay kadib in alxamdulillaah di halkii dhinac loo qalay in lugta halkii dhinac lugti dhinac loo qalay loo jaray way xanuunaysaa waxay sheegtaa in habeenkii aysan ka seexan karin lugta ay kala dhacdo xanuunaya jir halka lugta kala way fiican tahay laakiin halka lugu dhinac la jaray ayaa xanuunaysa ina marka qaar ku kabaabiyada hadda aad ka dhawaajinayso kale taa ayaa qabata in ma la fili karaa in cudurkaasi kadib dhalmadeedii inuu ku soo wajahay waa laga yaabaa laakiin sidaad u sheegayso way caddahay xanuunka gabadhahaya soo maadaama jirkii xidid badan leeyahay waxa laga yaabaa inay xididka si xun ama u toleen ama si xun u jareen xididkuna haduu go'an yahay kolayba dhibaatada kababyadoo kale uu leeyahay ama meeshuu rabay inuu maro loogu talagalay aanu maraynin soo uma malaynay because haddii ay arthritis ta aad waxani wax hore tahay waxay ahaan lahayd laakiin kan reasonkiisii baaba lahayaa waa sida aniga ay la tahay laakiin still dhakhtarada way tegi kartaa way soo eegi kartaa waa tahay een madama idinka personal ala tihiin een jaamacada Birmingham formumka dadka idin imaado ma Soomaali kaliya ama sabuurshada dhan een ku dhaqan halkaas ayay idin imaado ma cid kasta noo timaada jinsiyad kasta timaada rag iyo dumar baa imaada laakiin aniga umba shakhsiyan ula shaqeeya een Soomaalida u jooga labada daraf baa la shaqeeya dadka kaliya Soomaalida ba laakiin wax Soomaaliyo kala shaqeeya ma jira aniga umba kaligay Soomaalida la shaqeeya waxaad ka caawisaa waxaan ka caawiyaa sidan intan aan imka u sheegayo inaan u sheego oo ku idhaahdo dhaqtarada taga habla badan ama gabdho badan ama haween badan oo square bear magamnahay oo iswada ognahay kuwa badan may ogeyn xitaa xanuunka inay hayaan markaan u sheegay ay ogaadeen calaamadihii way tageen way soo ogaadeen
way bilaabeen inay maxayday dawooyinka qaataan. So it's waa dhiirigelin, waa u sheeg qofkaaga inuu xanuunkani jiro, inuu markasta kugu dhici karo, inay wax ka qabtaan, inay ka hortagaan intii, because xanuunka markuu cusub yahay iyo markuu kugu sii raago, waxyaabaha ugu badan ee replacementka loogu sameeyo ama jilbaha looga bedelo ama maxay ahayd usii xumaanaya ama lafihii usii burburayaan ama sayadii usii burburayaan, waa inaad dhakhtarka mar hore tegin. Waxaad ka dhawaajisay waxyaar ka hor xanuunka kan dawada leh in la qalo meesha, haddii la qalo ma laga yaabo mar kale inuu soo laabto? Kan waa wax fudud, dhakhtarad waxay sameynayaan iyagay shaqadooda tahay garanaya, laakiin maadaama dhibaatadii ay tahay meeshii xididadu soo marayeen dhiigga sida ee halkan markay maadaan ahayd inay ka noqdaan, ayaa sida meel loogu talagalay qof oo kale irid albaab loogu talagalay inuu maro, hadday laba ama saddex qof ayagoo siman soo maraan ma geli karayaan, ciriir bay noqonaysaa, dadkii waxaa imanaysa qasab inuu mid jirkiisa xoqo kan kale garab. So waa sidaa, markaa iyadu way fudud tahay, haddii mar la sameeyo ma soo noqoto, wax soo noqda maaha. Waxaa kaloo aad ka dhawaajisay in maskaxda uu ku dhaco oo keliyaha uu ku dhaco oo wadnaha uu ku dhaco, maskaxdoo kaleeta markuu ku dhaco qofka siduu buu noqonayaa xaaladiisi? Xanuunkan markuu maskaxda ku dhaco wuxuunay noqonaysaa xanuun sida uu markuu keliyahan u effect garaynayo, markaa wuxuu ku dhacaa ama hadduu madaxa tago of course dhibaatooyin badan baa ka imanaysa. Ma rabna dadka inaan ka nixinoo nidhaahno xanuunka ugu dambeeyey maaha, waa lupuska waxaan ka hadlaynaa, mana ahaa dhimasho kolleyba dawana uu leeyahay. So yeah, hadduu keliyaha uu ku dhaco kaleeto, keliyaha ma laga yaaba inaan shaqadii waxaas joojiyaan? Dawadiinba haddana soconaysa, dawooyinkii keliyaha la bilaabaya in ama dawooyin la siiyo ama lasoo dhaqo, laakiin waa laga yaaba way dhici kartaa inuu ku dhaco. Ilmaha ka yar 10 sano cudurkan ma ku dhacaa? Mayi siday dhakhtaradu sheegeen, markay weliba gabdhaha tahay 10 ilaa 50 waa waqtiyadu ku dhaco. Da'deeba u badan inta badan da'da ku dhacdo marka laga soo tago, ma jirtaa da' mucayana oo muuqata oo la yidhaahdo intaas da'daasi ayaa ugu badan inta ku dhaco cudurkaasi? May waxaa la xadiday labadaada ilaa 10 ilaa 50 inuu ku dhaco inta u dhaxaysa, markaa caddaynaysa inaani 10 ka yara ku dhacaynin, hadduu 50-kii ka gudbuu nasiib leeyahay inaanu ka daba tegaynin. Hama qof hadduu 50-ka gudbo? Labada age dhexdooda waa sida dhakhtaradu sheegayaan, laakiin waxaa jira imka xanuunkan rheumatoid-ko kale ama osteoarthritis-ko kale waa laguu sheegay 40 iyo ka badan markaad gaadho, aad weliba gabar tahay uu kugu dhacayaa. Laakiin gabar markaad leedahay maxaad ka wadaa? Markaad ruux dumara tahay ama haween ama gabar markaad tahay oo sannin ahayn, waad uga sii badan tahay xanuunadan. Kolleyba inaga iska ayaan badan oo xanuunada usii jilacsan. Da'di waxaa yeelaya qofka dumarka ah hawsha iyo waxa uu beerdaraynayo, ma la dhihi karaa waa u sababa in xanuun kasta ay u liitaan oo u fudud yihiin in wax kasta uu ku dhaco? Way dhici kartaa, because sidaad ogtahay shaqo keliya maaha, warshadaynu nahay soo saar. Waa runta. Hadda marka laga soo gudbo dadka halkan ku dhaqan, soomaali badan baa jirta oo soomaaliya ku dhaqan, oo aan dawadii iyo adeega hadda annaga aan haysan oo kaleeto aanan heli karin, ayaguna maxay sameyn karaan haddii waxaas ay la kulmaan? Sidee isu caawin karaan shaqsiyadoodii? Horta waxay ilaahay waa caadil subxaana watacaala, markuu og yahay kuwaas iyo kuwan helaya, kolleyba kuwaas way inooga yaryihiin baan umalaynaa. Insha allah ilahay inooga rajaynaya. Talabadigu qoraxdii bay haystaan, waddan iska caafimaad oo hawo fiican oo cunto fresho. Marka waxaan u malaynayaa xoogaaga yar inuu inagu meeshan joogno waa tahay. Hoda barnaamijka qeybihii ugu dambeeya ayaan umadeynaa. Waxaan jeclahay daawadaha ugu dambeeyo ee aan fursadan ina aan siyaalo. Asalaamu calaykum. Halo, mi maqlaysaa?
السلام عليكم. وعليكم السلام وما سنتهاي وحن كعصنا يا أنت أنا وحبا أنا شيء إن أذكرنا قصيدة لذا نقد أوني صادق ورالي أو بحرين. أنت ما نرسل لي الكتاب. أديك أيام كلها لنا تي في كسكيره. يا أنا أحبه. أديك أيام كلها الله يا and life أيام الله الله يسا. أديك ورالي تي في مسكنا قصين كرتها ولا لا. وكحم هاينا نسمق لويني جهورا بدنا ايه اورتا على دن تليفون كان اي تي في قال اسلاح دادك يدوني يعني ان اسلاح يلعن مسورة قلي كرتو مركز ندكو وشيقنا لكن حد مداولي انا نلفهمين ان قيبي وقتن بي برنامج كا ايرو مدينة هودا ان وقتن بي المحد بروكرام كان ارين تنكسو قبل قبل لهد ما دامو يهي ارين وعي قلينا وحا قبلها صوماليات dadka ka Soomaalida gaar ahaan gabadha Soomaaliyeed maxaad u sheegi lahayd dad oo aad ku baraarujin lahayd waxaan sheegi lahaa walaalo inay horta koow qof kasta oo inan kasto Soomaaliyeed ama gabar kasto Soomaaliyeed inay nafteeda eegto oo markay xanuun isku aragto iyo waxyaabo aanay markii hore lahayn jirin ay u kuna siibato inay dhaqtarada tagaan inay isbaaraan inay dawooyin ka qaataan ويني أغني هو يوين بينو نهاي إلما أنو دلها دو مدى حنونو مالتا وغو هرسينو دختر كولو أردينا لكن وحنو أبا حنهاي إنا إنو أغانو إلمهي أما عرورتي إنغا إنو باهايين إنغا هو يوين كيا إنا إنو إنغا لفتغينا عافماد كينا إلالينو كوار هاي نو دختر رضا لحرينو وبالله توفير وما سانت هاي تاو ديال برنامشكا كبا كبا دي ساعيين مرينا وحن جعلال هاي إنا آنو مهاد عليو إن هو ده عبد الله حاشي oo inooga timid ee magaalada Birmingham waa gabar Soomaaliyeed oo dadaal badan juhdi badan ku bixinaysa in haweenka Soomaaliyeed ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee wadanka ku dhaqan inay baraarujiso gar ahaan in ay ka wacyigeliso xanuunkan ku dhaca lafaha in si xal loogu helo in u qaataan dawooyinka in isla mar ahaantaana u sameeyaan exercise-ki iyo qaab la leeqaabki lagu xakameyn lahaa labaad iyo saddexaad ayaan u mahadcelinayaa hooda in barnaamijka dhinaca farsamada Nasir Yare ayaa iga taakuleeyay anigoo Maryan Seelaca ayaana idin soo saaray barnaamijkan barnaamij la mid ah markale inta aanu hawada ku kulmi doonana aniga intii barnaamijka iga la qayb gashay intii isku dayday in ay telefoonka nagu la soo xiriirtay intii na heli weysaba waxaan kaga tageynaa asalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh